xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa si wada jir ah u ansixiyay qaraarka tirsigiisu yahay 2608 oo ay ku jiraan qodobo hor loo cambaareynaya falalka burcad badeednimo iyo dhaca hubaysan ee ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Waxaana golaha hoosta ka xariiqay inay sii kordhayso xasilooni darada ka jirta biyaha Soomaaliya sababo la xiriira lacagaha sida sharci darada ay u macaashayaan kooxaha burcad badeedda kuwa musuqmaasuqa lagu helo iyo argagixisada oo ayna qatar ku haysa amniga biyaha Soomaaliya. Sida daraadeedna xubnaha golaha amaanku waxa ay cusboonaysiiyeen baaqi uga yimid dawladaha xubinta ka ah golaha iyo ururada gobolka ee la xiriiray in maraakiib dagaal diyaarado iyo ciidan militariya la geeyo xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha burcad badeedda qatartana ku ah guud ahaanba maraakiibta dunida ee iskaga gooshaya biyaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan. Waxaa goluhu sidoo kale uu carabka ku adkeeyay in ay muhiim tahay in la sameeyo iskaashi caalami ah oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa qatarta kooxaha burcad badeedda oo saameyn ku yeelata dhaqdhaqaaqa dunida ee xagga maraakiibta isticmaalaya biyaha kala duwan ee ku haaneeda Soomaaliya. Qaraarkani uu meel mariyay golaha amaanka waxa uu fasaxayaa in muddo 3 bilood ah oo dheeraad ah ay ku hawlgalaan ciidamada dalalka xubnaha ka ah golaha amaanka iyo ururada gobolka kuwa ka socda, kuwaas oo la shaqeynaya dowladda Soomaaliya si looga hortago loolana dagaalamo kooxaha burcad badeedda iyo dhaca hubaysan ee ka dhacay biyaha Soomaaliya. Xubnaha golaha waxa ay ku baaqeen in dawladaha xubinta ka golaha amaanka in ay qaadaan tillaabooyin ku haboon si looga hortago maalgashadayaasha falalka burcad badeednimo dhaqdhaqaaqyada dhinaca dhaqaalaha ah ee lagu hurinayo dambiyada caalamiga ah ee abaabulan ee ka dhacaya biyaha Soomaaliya, sidoo kalena dalalkaasi waxaa laga codsaday inay iska kaashadaan baaritaanka iyo sharciga horkeenida cid kasta oo mas'uul ka ah ama lala xiriiriyo in ay ka dambeyso falal burcad badeednimo iyo dhac hubaysan oo ka dhaca biyaha Soomaaliya si looga hortago guud ahaanba dambiyada qatarta weyn abuuraya. Golaha waxa uu dawladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dejiso nidaam ogolaanaya in si nabadgelyo ah looga hortago kooxaha burcad badeedda iyo falalkooda loona ilaaliyo biyaha Soomaaliya, iyadoo la xakameynayo fal walba oo loo arko in uu qatar ku yahay mustaqbalka fog ee nabadgelyada biyaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale laga dalbaday in dawladda Soomaaliya ay sharciga hor keento soona qabato cid walba oo gabaad ka dhiganaysa ciideeda isla markaana qorsheynaysa ama fududeynaysa falalka burcad badeednimo iyo dhaca hubaysan ee la sheegay in uu yahay mid markaana ku sii badanaya biyaha Soomaaliya. Xubnaha golaha inta fadhigoodan uu socday waxa ay isweydaarsadeen codsi ka yimid dawladda federaalka isla markaana soo maray xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo dawladda Soomaaliya ay ku dalbanayso in la xoojiyo awooddeeda dhinaca badda iyo in si ku habboon la iskaga kaashado maxkamadeynta tuhmanayaasha burcad badeedda iyo kuwa afduubka ka geysta biyaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan. Ugu dambeyntii golaha amaanka waxa ay ku dhiirigeliyeen xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan la dagaalanka maanduuriyaasha iyo dambiyada dhinaca badda ee UNODC inuu laba jibaaro dadaaladiisa ku aadan sidii loo xakameyn lahaa qatarta ka jirta biyaha Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee qaramada midoobay. Culin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 afargees tayo waa telesom.